wasalaam alayku araxamatulahi wbarakaatu war waa odagii saaxiibkiinahaa war waa miskiinkii war waa jahilkii ina gulawayaan walaalyaal wa inaad soo yaacdaan oo shaargaraysaan waxaan xaggan ku qaban doonaa alla haduu ihaahdo maanta cajalad yar oo gaaban baan ku qaban doonaa oo taariikhda geli doonta saan u malaynayo alla haduu idado dhammaantin waa wada salaamaya liban xareed dammaantin waa wada waaa maanta inisidaa alla haduu idhahdo waa kuma ina gulaal iyo waa kuma saaxiibkay hude cisa yaad inigi u taqaantiin anigu waxaanu aaanaa samater maxamed baanu aaanaa waanin saaxiibkawaan isago intaa ma sheegin weliba saaxiibtinimadedu intaa way ka badan tahay iskudaa baan nahay waxaan kaloo nahay amarad cla baan nahay yaa labada qof baan maanta rabaa inaa ini baro ala haduuado si ilaatulxana ilaacaya dabcan kaawadma ku jirta may kuma jirto wsaaiibkya ma maqasheen waa birimegeedo wax la ydhado samatar waa birimegeedwayaan an amarad lamanahan laakiin waxaan rabaa saaxiibkay inaan cajilad u shalay soo qabto inaan dhowr qodob buu ka hadlay dhowrkii qodob inaan dul istaago saddex qodob baa ugu muhiimsan lalaa kolkaa wynaad soo dhawaataan hadaad garanaanika cajlada u diro warbasha iyo ofi wa meelaha kasoo adadetaninka khawad aad u daran oo u kolol igama geeyo or aa jira walaalyaal mali dhaweyta xisbigii sud oo loo magacaabay gudoomiye cusub daca nikaalaakika adlamtnsaiib aabihii wa loo magacaabay xisbigad g iiid baa cajilad abanay ajla wada dhegesaswaaan kusoo gebagabeeya anigu waxaan sugayaa ninkaal xisbiga loo magacaabay maalintu hadlo dastuurkiisa u hadlo ayaan sugayaa intaa ka hor ma hadla ya hadaba maaa dhacay isla halay waxaa soo hadlay samatar jldiisa cidda dhegaysana waxaan weydiisanayaa inaad tegtaan ood soo dhegeysataan tanna aad degeysataan kolkaa inigu aad maaaa nisaanka aad saartaan noodkana aad siisaan arabanaaadladaawwaaan ku horeynaya <muchos> qodobkii uu idiyay saaxibkay aniga fartaan doonaan qoraa olkaa isaga maha waye sheega anagu hadaan reehean lahayd beesha hooroonoo ani madaxa aad iyo aad i saaran dad sharaf iyo karaamadle weyaan oo dulusan weyaan aad iyo aad sharaf isagoo isticmaalaya magaca qabiilka qabiilkaana igama xigo isna waa yahay ana waanahay bal addayla so lntnaasfaaminmalna wuxuu yidhi annagu fartaan doonaan qoraa wuxuu sii soo qaatay gabay ah nin tolkiy oda tolkaiyo berigii isticmaalkii nin caraba oo dadka laga tirada badan yaha jabuuti ku dilay gabay uu tirayei salamaansadadiiyo sariiti a waayo aniguna suuqa jabuuti iyo sulsulaag iyo malmalaaqi a waayoa an ogola wuxuu kal ii soo qaatay saaxiibkay xasan cilmi geldoon oda adeerk horoon saabwa oo mujaahido soo halgemeyu ahaa oo jabhadii maxamud xarbi asaasay magaceygiiba iga baxsatee oo beresoneelku ahaa oo afduubka nin aad yo aad yo aad hataru ahaa waxaan daba joogaa fartan doolaan qoraay markay calankii la qaatay kadib gaajo u dhintay silic iyo saxariirbuu dhintay ilahay naxariis iyo nabadgelyo ilaahay asiyo wxiy u soo halgemn maanta winiga arkay halkay joogta inaan bilaadikado bilaa ceelal bilaabiyo bilaa koraan in dagax yo bla moran naloo keenay waataan idhaada <muchas> anigu bisha jun markay soo gashowar maaa loo soo gemay t xasan cilmi geeldoon ilaahay a unaariisto muaaiuku dawaxaysiiyey cilmi cumar khayreaadeek noolmaahaaa oo taarikh fara badan beesha ciise iyo jabuutiba kule odagaay waa nool yahay ilaahay cimriga iyo caafimaadkau siyaa aran dooaali dab odarintada waabilaa guri odagay isagu beeshau sheegan beesha ciise iy dhammaanba odaga waan daayacanhayega noolo iskadaa taala aan u samaynee guri wumanu samayno guri nin gabadhiisa qaboy beesha iyo saaka ayuu degan yahay wuxuuna mamnaa uu qalmay odagaay taalo inaan u samayno sidii cali kala geeyey ma dhicin waa eed ka timiday beesha ciiso oo dhan waa halgamaa ciise ilaahay cimriga iyo caafimaadka u daayay cilmi khayrana migahaysin war haa dhaahde waxaan u soo galaynaa muuse ahmed idris raximullah ilahay naxariis iyo janno a siiyo waan naga hooseeya wuxuu sadog u yahay halyeengiyna maanta gabood ku xidrhan ninka keliyaata isagoo wasiirayna cumar keeri k u sakaa ku soo faskei waayo waa cabdikariim aadan sheer weyaan sodoii

ya intay u soo labisteen galooma usoo xidheen dhulkogiina ka qaatay abely iyo waraabley iyo kabasibladna oo abeiy waraab ku noolin yaala dejiy aadoa r ita tau heem barnaamijka waxaaaanuga soo dhigay cuwaan waa umagulaal waa kuma semater mahamed aad inigu taqaanto rd ciis ulaa sanigu sheega a miskinkegan halkaa ka daba hadla ee jabuti lagsoo dulmay i mda nikaaisa mucaridka shaashadaha soo galeen balaayadu ka dhacday cilmigale mafahantay dagaalyaank

maaan yidi ina gulaalo miskiinka jahik meelaha ummadda uhalgamaye me la dhibateeye si walba loo caayo maaa yii ninkaa kale wlale ninkaa balaayad aniga ia horiga hormarsan wuu soo qaatay gabad walaasheya laba odon baa kada wuyii waxaanahaynaa bu yii walaaha usida tadarkii yoembeeda oo yooma yoomaha bacarsaraha u joogta ismaciil markeele been maad sheegin walaashay haddaba gaaja halkaa dhigtay sama tarow walaashay ani gaaja halkaa dhigtay been kuu sheeg ma iska daa gulaale waxa ina gulaal ku abtirsada koolin lama siyaan laba nnhadaadaaada muaaiga blayaa wadanahay hada o taliska kasoo wada horjeeda gaajaa walaashay alkaagesii oo ani darteyda ku daba dhimantay reek iyagubkatuaal kalaan kugu soo aadananaga bahdeyda ka noogu yar master busw laga xaraatimya xaaraan bay ka taanquri asome reerna waaleeyahay wu ilaaha siiyey noaabiiiga tayyua waxaa tidhi walaashaa waati tabanku soo siiya adigaba ku soo cayas benmaad sheegid ummadduna way wad og tahay walaashay toolfidiyo laga soo dubay baa layidhi cay walaalkaa shaqo haddaa doonaysa si walbay igu galgalatay wax walbay tidi waa walaashaaabaahiba ay dhalay anoolataanle iska noolata laakiin maxay ku heshay caydeedii shaqay ku heshay shaqo ayay ku heshay caydeedii aniga aycaayeysay ay afligaadeynaysa weliba ku darsooa kaa dabageeyoy oo kuushidi laa cajiladii compyuterka ku soo qadaa waxay tidi ninkaagii naga mid ma aha bay tidi walaalkay mdaaaule walaashaybaa anigii tidi ninkaa halkaa joogay ummaddii kadeeday annaga naga mid ma aha bay tidi innaa lillaahi weyna inna ira sideed noqon lahayd adugu sideed si dareemi lahayd walaashaa in xalkaa laguu soo fadhiisiiyo oo lagu idhaahdo walaalkaa waxaad ka tidhahdaa oo ummada aad maqashiisaa bublic ninkaayo anaga nagamid maaha anagu hadaa reer gulaan lahayna mcarid malyn muxaafid baa inaa lilaahi w inaayraajicun waa marag umad waxaan barnaamijana soo qabtay waaimnash baa yi aniga ninkaa kamaraada claskayga saaxiibkay inaadna kala saartaan si xaqka o cadaalada kelmadda walaalo ku soo kicisay waxay ahayd kelmadda ku soo kicisay waxay ahayd sodei odagaa bahaye loo magacaabay bilka horna walaashii yaa la magacaabo agaasimi laga dhigay suwaal kale kuma weydiinayo fartaan doonaan qoraa waa kuu macaleeyey arimo dhanbaa kaaga soo qaatay waa been fartaan doonaa ma qor qabiil ciiso fartay doonaan qoraani ma jiro waa been waxaaa jufadahayd waa beentataas farta ay doonaan waxaa qora nimankaa jufada ee faransiisku nagu wareejiyey kun sagaalboqolo dobaobaatankabadenmanjir d aadhalabamabilaad igweynaa ma bilaanketaawa benta hadaba suwaasa meesha taalla waweaan ana ina gulaalahaa waxa ka xaaraana oo ka mamnuuca qof ila dhashay goob shaaxay macabu ilaahow shaaxaa igu go kaafeyga ilaaho igu go dhinaca kalena maxaa na yidhi ninkaa walaalkee ee tolkan nahayd ee mucaridka afatin walaashiibaa la magacaabay agaasimo loo magacaabay jabuuti waa taqaatin jabuuti waa taqaatin dadka haysta qofka agaasimo laga dhigayo waa qof laga soo baaraan degay la fayday daba dabada riyaha ma taqaatin dabada riyaha soo ma qaawano sidaa loo faydo yaa agaasime laga dhgaa kolkaa ummadda reer jabuuti aad uma sii dhaadhacyo ballantii laakiin aan qaaday habeenkii siciid kartiila aan joogi war odagaa adeeka iyo xisbiga soo dayay loo magacaabay ba hadalkeg iirsada loo magacaabay a hadalkeega fisada waa inaad fasilataan waa kelmad cus loo magacaabay dharaarta uu hadlo maalintaaba inohdoontaa oo aniga waxayahay maskaxdeyda ku jiraa allah hadduu idhaahdo aan xalkaah niilo hor iman doonaa mal haday ga walaalayaal waxaan weydiisanayaa ummadda reer jabuuti abaumadda ciisa inta muuqayga garanaysa iyo intan ninkaa saaxiibk muuqiisa garanay inaad rurta noo kala sheegtaan wan arkiynima brvatk waxay usoo qoro yii gulaa waxalkii bare saaxiiba waxaan ku leeyahay zero digte baa tahay hadde zero digte baa taay maxaa tiri walaashay hadii la magacaabo واهل البيت فرت هاي دون تقرتا فرت الفرت هاي بيني وانا كوسا شيء وان بيني فرت هاي دونان نيمان تفعل لا يراه هذا أو كبيرة أو تبوتة هاي ست فرت هاي دونار كمان كبير كلا إسا كم يتبقى كلا هاري أو فرت هاي دونار كوري ma beenteydaan ma rutaydaa umadaan u dayn doonaa alla hadduu iraahdo inmaadeelayaal oo dadkii brevatk ulo ninkaa sox u kaawaday ma may suxunma kawadaynayo osaaninigu soo sheega waxaana yihi ninkaa waa berimageda baana yirhi intaa uma dhaafeyn walaalayaal ninkaan saaxiibka <laughs> wani gabadha walaashena waniga u sheegay weliba waxbaan weydiisanayaa codsi baan weydiisanayaa odayga seedeyda loo magacaabay iyo inakiisa samatar iyo gabadha walaashiiya isagana hagaasimaha loo magacaabay war gabadha walaashaeya ani isoo caayeysay ee dharka wada yenbeda seeta ee tara laba <laughs> cajaryood iga soo qabatay warshaqo ma ii siin karaysiin waa inaro atoltiiine warshaqo ma ii siin karaysiin magax hinkaanan uu ninkani ku galgashay uu wasakeeyey bay sidataa mid baanoamid baan horta qirsanahay inaan dhibaato dadkayga u geystay waan qirsanahay laakiin maalintii aan hawshan bilaabayo jabuuti anoo joogiy ayaan ku tala galsanaa kow anaa layga bilaabay oo haqaydii iyo xaquuqdeedii lay diido sidaa lay maroojiy waaban kusii talagalsanaaba ilmaadaa alxaqiiqa xaiaddumas alxaqiiqa ninkaa waxaad ii tidahdiin ood ii geysiin fariin samater riida ciisaad u taqaatin ee tolka nahay ee beesha sharaftale hooroono ka dhashay wargabadhaa walaasha cdgeyga waan ku keenay aniga caayeysay warwaanigi kuu sheegay walaashay gaaja haysaan kuri ma fahamt oo dadkaa intaa legyma gulaal anay igu daba dhinteen anganganigudaba dhinteen waraabahaana waa ka seeday in loo magacaabay xitaa waaka bd bj kaha arinkaa mar kalea rabayna ka had duuda security k djb kahe wal walaashaana waatala magacaabaysha gabadha wal ilmaadeerya qoodiin iyo xeradiin tolbaanahe walaahi aflagaad kalaadna iga geyn wax kalaadna iga geyn aaaa in weydiisanaaaraska a aa haduu iaad klley baraa ibka isoo qaraaci doon aoon ciyaala suuq iyo homaabtayaasha baad maanta ku qaadqaaday mayberow kelmad xun ma o dhan nimankaage waa talkaiyo madaxay walaahi isaaray warag aad iyo aad u sharafleh waxaan xaggan ka cudur daaranayaa nimankii walaalahay haye beesha horoonee otahawodegna xalay o dhayla soo hadlaya gulaalo waa jawaabin warma jawaabin ar abaan codsanayaa war waxaan codsanayaa in gabadheere walanshay samatar inuu ii shaqa geeyo bes gabadheereeda walaashii caysi soo ma karrasin inuu ii shaqa geeyo walaashii iyo aabihii seedeegeyga uugu geeyo intaamana codsanayaa alxaqiiqa aad iyo aad bani isalamyaa war macalilahi laa sultaanki reer mooli ina gulaan onele nabad iyo barwaaqo ku waara waxaan xasuusanaynaa umuda reer jibuuty

oo dee quruxda iyo sharafta iyo maamuuska iyo karaamada doorashadu ay u socoto iyo ololihii ma faat magaaladii sturkii somalilan qaamna waa yalow waa rud john qaamna waa ver iyo jmfaant waa kulmiyii iyo wadani baa loo kala baxay wakhtiyada caynkaasoo kale reer jabuuti aaba ciisuma soo mara wa soo maren hore wa aniga u sheegay dwriyoaha kibd waxaan ilaahay ka rajaynaynaa mar labaadioma sabaxaad ilaah ana deli anoqo quruxda iyo sharafta iyo karaamada maanta reer somalilan ay ku sugan yihiin ilaah anagu aragna maahan ilaah aana dil madyaa aad yo aad baan nin salaamaya noolaada intii bugtaalaha caafiyo afaant asalaamu alaikum waraxmatullaahi wbarakaat